labaatanka saacadda afrikada barina waxay hadda dul joogtaa labadii duurnimo oo goowa qodobada idaacaddeenna maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo al-shabaab oo la filayo inuu ka dhaco muqdisho kaasi oo maalmahan la iclaaminayay madaxweynaha ruushka oo xilka ka qaaday taliye sare kaasi oo hogaaminayay ciidamada ruushka ee dagaalka ukrain iyo dadka shacabka nasoo wara oo yiri nabadkii aan nasoo galay dadkiina waa ka carareen labadii qoys ay ku adsadeen dadkiina waa ka carareen xoolihiina qale u hayeen oo xoolaha qayladoodii heeraankooda yiri arigii iyo yiriheen sidaasaan si degdeg ugu baxnay waa al-shabaab oo in ka badan 300 oo neef ku gowracay deegaanka ceel xeedho oo ka tirsan degmada maxaas iyo dabcan wararkii ciyaaraha qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacaddeenna ku maqli doontaan 30 daqiiqo ee foodayna ku soo haya waxaana soo saaray faarax lamaane anigoo faadmad xadar yuusuf ayaa idiin soo jeedinaya balse intaasi ka hor wararkii caalamka ee b b c iyo fos mahadsaned faadmad xadar waxaa jiray dhaleeceyn loo jeedinayay go-aankii loogu magacdaray madaxa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka inuu noqdo madaxweynaha shirka cimilada ee qaramada midoobe ee dubai dadka deegaanka ayaa sheegay in suldaan al-jabaar ay qasab tahay inuu iska casilo shaqada shirkada shidaalka dowladda imaaraadka carabta si looga fogaado khilaafka dhexdhasha danahaasi kooxda u doodda xuquuqda aadanaha ee human rights watch ayaa sheegtay in dunidu ay u baahan tahay hogaan cusub si ay uga hortagto waxa ay ugu yeertay xadgudubka ka dhanka ah xuquuqda ee adduunka oo dhan waxa ay soo xigatay xiisadaha kasii daraya ee ka imaanaya duulaanka ruushka ee ukrain iyo cadaadiska taalibaan ee afghanistan madaxweynaha baarlamaanka yurub ayaa dejinaya soo jeedin ku saabsan tallaabooyin adag oo ku saabsan ololeynta oo ay ku jirto mamnuucidda qaar ka mid ah ururada aan rasmiga ahayn waxa ay jawaab u tahay fadeexad musuq maasuq oo dhowaan dhacday islamarkaana la arkay qof adeega ah iyo xubin hore oo la xiray militariga ukrain ayaa sheegay in dagaal culus uu ka socdo magaalada soledar ee u dhow bakhmuud afhayeen u hadlay ayaa sheegay in ciidamada ukrain ay la dagaalamayaan calooshood u shaqaystayaasha ruushka ee wagner hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in dalal badan oo dakhligoodu uu hooseeyo ay halis ugu jiraan oo in ay saameyso kor ukaca heerka dulsaarka ku-xigeenka agaasimaha istaraatiijiyadda mark falagan ayaa sheegay in awoodda waddamada saboolka ah ay ku bixin karaan lacagahooda ay xadidan tahay waxaa jira qayb weyn oo adeega deynta oo kusoo wajahan dalal badan oo dakhligooda hooseeyo 5 sano ee soo socota sababtoo ah 10 sano ee lasoo dhaafay lacago badan ayay amaahdeen dalalkaasi waxayna la kulmaan caqabado salka ku hayo hagaajinta nidaamkooda maaliyadeed sababtoo ah qaar badan oo waddamadaasi ka mid ah waa sabool waxayna qabaan baahiyo badan howlo badan ayaana sidoo kale qabyo ka ah waxaad og tahay waxaana haatani cabsi laga qabaa in amaahahaasi laga jaro oo lagu qasbo xaalad aan wanaagsanayn dhaqdhaqaaqayaasha mucaaradka ee belaruus ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay xireen andrei dmitriev oo ah siyaasi kasoo horjeeday madaxweyne lukashenko doorashadii lagu murmay ee 2020 ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysa xariggiisa maxkamadda sare ee sri lanka ayaa ku amartay madaxweynihii hore inuu bixiyo magdhow ku aadan dadkii ku dhintay weeraradii bamka ee easterka ee 2019 maxkamaddu waxa ay sheegtay in waa maithripala sirense iyo saraakiil sarsare ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan qaraxyada inkasta oo ay heleen xog lagu kalsoonaan karo oo ah in weerar uu kusoo wajahan yahay ugu dambeyn saraakiisha caafimaadka falastiin ayaa sheegay in nin falastiini ah ay toogasho ku dileen ciidamada israa'iil xilli ay duulaan ku qaadeen daanta galbeed ee la haysto israa'iil waxa ay sheegtay in askarteedu ay rasaas nool uga jawaabeen dadkii dhagaxaanta ku tuurayay xerada khalandiya wararkii waa naga intaan dib idinku celiyo taxadar iyo qaybaha kale ee barnaamijka way mahadsan tahay foos ciid oo nala socodsiinaysay wararkii caalamka ee b b c
bal markana aan ku bilaawnay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in garoonka Konis Stadium ay iminka ku soo ururayaan dadka qayb qaadanaya subaxa ay dawladda Soomaaliya ku baaqday maanta la qabto kaas oo looga soo horjeedo ururka Al Shabaab isku soo baxaasi ayay dawladdu sheegtay in ay ilaa 20,000 oo qof la filayo in ay isugu soo baxaan wariyaha BBC da Maxamuud Cabdi Axiis ayaa iminka ku sugan garoonka kubada cagta ee Konis warbixintan ayuuna nooga soo diray waxaan ku suganahay garoonka engineeriis oo AKS Konis halka oo saakay lagu balansanaa inuu ka bilaawdo banaanbax looga soo horjeedo ururka Al Shabaab ka loogu magacdaray kaadanka Muqdisho oo ay dadka reer Muqdisho iyo dawladda ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan ururka Al Shabaab wali ma bilaabanin sidoo kale wali dad tira badan garoonka ma isan soo gaarin garoonka waxa soo gaaray dad aad u yar ilaa yahaatan oo ka socda qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya garoonka waxa lagu xardhay boorar ay ku qoran yihiin ereyo looga soo horjeedo Al Shabaab iyo sida dawladda ay uga go'an tahay in la dagaalanka ururka Al Shabaab qaar ka mid ah dadkii soo gaaray garoonka ilaa yahaatan ayaan la hadlay بسم الله magacaygu waa Shariif Cali Abdulle ka socota wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka maanta aad u faraxsanahay maadaama aan saaqad ku soo horeeyay meesha aanaga naqanay wasaaradda haweenka nagu hoggaaminayaan madaxdeeni waxaan diyaarnaa maanta kacdoonkan oo baraarujintan lagu ciribtirayo argagixisada aad aan u faraxsanahay waana taageerina maanta waxa halka ka socda kacdoon shacab oo lagu soo horjeedo qodobada xawaarjista kacdoonkaasi wuxuu ka yimi dadka ummadda dhibay 12 sanadood dul taagnaa 12 sanadood baan leeyahay 15 sano meelahaasi ku dhibay ayaa ma leeyahay hadda dadkaasaa loo yimi inaad soo dareenka dadka waxaan rajaynayaa dadku inay guuleysan doonaan adiga saakay garoon soo baxay garoon soo baxay 6 subaxnimo ilaa hadda loo taagnaa koolis baan taagnaa saarta warfafida ka socdaa بسم الله الرحمن الرحيم أنا جمعي جو حالي ده سعدي محمد نور وحن كم يدهاي نجاسمية شو وزارة ده وين كيور مريت حقوق ده أدنها كنت كعذون كمقدشة للربع اللقص هو أمن كذا إسم مركز نقواريش تلوجا مركز الدبر جرو جودهان مقدشة جرا جودهان ذلك جراهان مقدشة كنت وحن نهاي شقلة الدولة ده أت كوفر حسن كعذون كان والربع إن أي قيب مهم أهيك قاتان een ka qayb galka een markaasi een kacdoonka een Muqdisho hadda maanta halka lagu deefuraayo iyo waliba een qayb muhiim ah ina ku yeelana ka haween ahaan een arimaha markaasi lagu xasilinayo magaalada Muqdisho Xasan qowdan baan igala yaad magacayga wasaaradda gashaandiga ana sawda haya xasan saaka maxaa soo baxay saaka waxa soo baxnaa inaan taageerno oo muujino barnaamijka la magacaabay kacdoonka shacabka oo nimanka xawaarista ha wayaadkaad barnaamaha mid la mid ah ayaa isla garoonkan ka dhacay 2017 maalmo uu ka dib markii qaraxa 14 Oktoobar ka dhacay Zoobe halkan dad iyo tiro badan isku soo baxeen balse inkastoo haatan ururka Al Shabaab ay wajahayaan dagaalo culus oo kaga imaanaya ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah Galmudug waxa la isweydiinayaa waxa uu barnaamaha uga duunaan doono midkii 2017 Maxamed Cabdi Axiis BBC garoonka engineeriis ee magaalada Muqdisho ومات سيحي محمود عبد العزيز صور بحين تاسي نوغسو دري كرون كاس وراركا مركو كرون بلاو دبنا بحسنا ديبياني دي كسو تبين دونا بل سيس لقضب كاسي هيا دي استياشو وحي كسو دي بتين عراه دو دا يان لي ورفا او بورو مجوغ وحيري بنا بحا لوغو سهر جدا على الشباب كدا عيا مقدشو وان بوغادين ايا بويري وان سود وين ايا وايا شعب كان مقدشو حد اي دري من بويري دبات دا طبان اي كوهيان على الشباب وحان نمو دا بويرينو شباب اي ku jirto macsalaameen maadaama dibkeedii dadkii ay ka dhargeen isna Cabdisalaan ka jooje oo jooga Galdegob oo ka fikir duwan dhageystayaasi wuxuu leeyahay banaanbaxa banaanbaxyaasha Muqdisho ka dhacay Al Shabaab looga soo horjeedo ila ma aha buu yiri in ay dad badani haadir doonaan waayo qof walba amnigiisa ayuu u baqayaa dawladuna
مسين كرتوب جرد ما ند أبني وفكر كيسا أنا أقول قدر من دقيستي أشي أفكار تود عمر كان بلدان كاسية يكرة روش كان أدنى مدحوينها روش كايا حلك كقادة تليا سريكاس وهو جامني إذا مدر روش كا دقال كيوكرين صدق بلاد وان كده مركي حلك كاس الله مجابي أمان دولا جودة إذا مدر أي حدا هو جامن دونا وحقو مستر بوتين كتل ما ما يحاول قل كمل الطريق جارا إسبدل كاس يورركي وجدن بيه حالدة مجالدة سلطارة وحاح إنه هي فارح لماني. جنرال غريسوموف وحاو بدلا يا جنرال شوروفيكين أو مامولي ويرهردي لغو غادي كابا ياشا تمرت يوكرين إسبدل كان يا وحاو يمد أيضو روشكو وشيغان يو إنو هرو مركز سمين يو برغي يوكرين كدب مركي جاب أو كسو غاري قول دروي نسحك هغي نوركي بلودي ودن بيهي جنرال غريسوموف او حلكه يتن يا لبدي كن يا لبيه طبنكي ايا جنرال كي اوغو وقتي غديرا اي روشا تن يا وخي كدنبيي خليغي سوفييتكا جنرال شوروفيكين او امينكا كخيغينكيسا ايا وخا لوغو دجيي مغا ماركا اف سومالي لو بدلو نوقنيا جنرال تهلوكو كاس او لوغو بخيي فرسموينكي ارحان لاانتا اها اي وو ادهيكسدي دغالادي لا سومري او اي كوجيران هولغلادي روشكو كسميي سوريا يا غارahan بمغرينتي عسليد اي لوغو غراعي مغالدا حلب وزارة الدفاع روشكا وحاي شيغيسا إن قوانك لغو بدلي جنرال شوروفيكين لغا قولها إن لغو أبورو وضا شقين سنو ودحمرتا قيبها إيدان كقلب كسيدا إيو إن لغا جيو طيادة إيا وحتر كمامولك إيدان كروشكا واسيدا هذا الكلور ديغاية هذا الكن أيا كسو آدية أيا دا أو شلي أو صبحي إن دقالو كسعودو مغالد اللي يرهدو سوليدار أو أهم مغالو كتال لبرق يوكرين قبس شدا سوليدار وحا روشكا أي كعاوين كرتا ويرهدو دكو جهان مغالد استراتيجيغا أي بخموت أو إلا أي طبان كيلومتر كوفرت قلبيت كحكتا مسافة داسو أسور قلينيسا إن مدافيع أيكو قراعي كران سوليدار waxa ay leedahay gudad dhaadheer oo cusbada laga qodo kuwaas oo loo isticmaali karo in ciidanka dhufaysi ay ka dhigtaan sahaydana ay ku keydsadaan isla markaana ay kaga gaban karaan madaafiicda Ukraine kooxda calaamshoodu shaqaysteyaasha ruushka ee la yiraahdo Wagner Group ayaa waxa ay sheegteen in magaalada ay qabsadeen habeenimadii talaadada ayaa hoggaamiyahooda Yevgeny Prigozhin waxa uu sheegay in ciidankiisa ay si buuxda gacanta ugu hayaan Soledar laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka waxa ay soo saartay qoraal sheegashadaas khilaafsan taa waxa ay keentay in Prigozhin uu aamuso shalay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa isna uu ku gacan sayray in kooxda calaamshoodu shaqaysteyaasha Wagner Group ay magaalada qabsadeen saas هاتير دولت أرجع حسدا يضط كهذا عيدا أوفدي أنتبه وحيسكت يعني نيسك دجان إن قريب كم إذا مقالة داسول دار قبضتين يدو قبيهم باي مقالة داسي بربريان كوي قبضتين وأنا نوع كم إذا قولها وروش كشكتو وحيسوب بنديك دونان وحي مره ربع سوب بنديك ين سيء بولشدا أوتا جيران أبابول كدجال كي وضان يو إني رجسي أكو أقدر هذا كوتا جيريا لكن dagaalku sii socdaa waxaana la hayaa wadadii Donetsk lagu qaban lahaa samee wax kasto lagu xoojinayo difaaca Ukraine wararka iskhilaafsan ee la xiriira xaaladda Soledar ayaa muujinaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay kooxda Wagner Group iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin madax bannaan oo la xiriirta wararka la kala sheeganayo laakiinse shirkad fadhigeedu uu yahay Mareykanka oo la yiraahdo Maxar Technologies ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirrada magaaladaas intii u dhaxaysay bilihii August ee sanadkii hore ilaa iyo bishan January waxaana sawirradaas ay muujinayaan baaxadda uu leeyahay burburka magaalada soo gaaray farax lamaane uu mahadsan yahay oo warbixintaasi noo soo jeedinayay warar ku saabsan dhanka degmada Maxaas ayaa inoo soo socda balse wali waxa naga dhageysanaysaa laantaafka Soomaaliga ee BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markana deegaanka ceel xaado ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii u jira degmada Maxaas 20 kilometir ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ku gowraceen in ka badan 300 oo neef kuwaasi oo ay lahaayeen labo qoys oo deegaankaasi degan hadaba gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa iga waramay sida ay wax u dhaceen Maxaas deegaanka tirsan oo tuulada yiraahdo Al-Xaray
dabaato ku sameeyaan oo dadka reemiga ay xalad meesha ku soo wareereen dadku ugu horeeyay labada qoys ugu horeeyay xoolay ka gowraan dabadeedna dadka isku soo baxay anagana way u gurmanay labada qoys ee dabaato ku dhacday wax ka dambeeyo hadda ka dhacay ma jiraan marka iyaa way waxa cida wax gowracaysa walaal sabab waayeen waxa dadka dabaato ku sameeyay jiray waayeen ayaamahan marna meel ay dhigaayeen mar ceel ay sameeynaayeen hadda waxay u bedeleen mar dad ay gelaayeen marka hadda waxay u bedeleen in xaq u saaqay xoolahi ka gowracaan deegaankaas waxaa la yiraahdaa degmada maxaasay ka tirsan tahay gaar ahaan waxa waayeen 20 kilometer u jirto la yiraahdo ceel xeero 312 naas ay ku gowraceen qoriga oo 2 qoys u kala xareysneed dhammaan habeenaasa 2 qoys wax uga fakadanan jiraan ayagii oon ka badbaado ayaga caruurtiibii ayagii oon ka badbaado ayaga waa ka fakadan cagood uga fakadeen dabadeedna waxay gowraceen dhammaan xoolihii meesha marka waxay ku bartilmaameysteen xoolahaas inay gowracaan nimanka aad sheegaysid walaalay dadku dadkaa maxaasayday ahayn dadkii dhibaatada ku haayeen waayeen dadkii ceelasha ku duugayeen waayeen dadkii meerada u dhigaayeen waayeen dadkii ceelasha ka sugaynaayeen waayeen dadkii baabuurta ku laaynaayeen waayeen wax hadda bartilmaamada hadda dadka soo qabeen maaha oo guuriya hadda kuma ogi dadka xoolaha ayagaas ka lahaayo dhulkoodii joogeen dadkii deegaanka waayeen dhaqankii ugu horeeyo hadda bilaabeen waayeen marka hore xoolaha waa ka dhici jireen waa qala jireen laakiin hadda xoolihii waa ka gowraceen meeshayn uga tageen adigu waxaa tahay guddoomiyaha maxaas marka arintan sidee baad ku caddaysan inay al-shabaab ay dadkaasi ama xoolaha intaa tirada leega 300 iyo dheeraadka ay iyaga gowraceen walaal anagaaba ka fujinnaba anagaaba ugu tagnaba maahan malo maahan qiyaas maahan reer wax cad waayeen oo anagaaba ugu tagnaba ayagoo dadka kale labadaa qoys bisna kuma ekaan rabeen dadkii kale ayagoo ku sifida ama ka qabana labadii qoys ugu horreeyay dhibaato waa dadkii kalena anagaaba ka hor tagnaan ku dhacdo maahan wuxuu malo anagaana hadda meeshi ku sugan waa tahay marka maadaama ay tahay tuulo hoos timaada maxaas sidee ku ogaateen idinku arrintaas dadka deegaankana soo wacay anaga dadka deegaanka lala shaqeeya nimanku dadka deegaanka o dhan baa la dirisana anaga bislama dirisina maamulku bislama dirsano dowladda bislama dagaashana dadka shacabka hore maxaasado dhan baa la dirisan bas dadka shacabka ah oo reer hiiraana inta badan la dagaashan marka dadka shacabkana soo wara nasoo waca yiri nabakiana soo galay dadkiina waa ka carareen labadii qoysay ku habsadeen dadkiina waa ka carareen xoolihiina qale u haayeen oo xoolaha qayladooda iyo heedaankooda yari arigiiyo yirieen sidaasaa si deg deg ugu baxnay dadkii deegaanka oo kaleeto oo diyaarsanaa iyaguna waa soo baxeen labadii qoysla iyago xoolihii dhammaan baabiyaan u tagna waa tahay sideeba bal nooga yar sheekee se wax u dhaceen macaligo xerada ku jira u yimaadeen mise aligoon weli la soo xarayn oo imidida la dhex galeen walaal 6 saacoo habeenamo sida soomaalidu u taqaana mase 12 naba ku yimideen oo habeenamo ay ahayday marka arigu waa xareysnay dadkuna waa taqaanahoo maadaama ay colaad qabeen raggu duurkii aadaan oo difaacii duurka ka galaan meelamaalay iskugu tagaan marka haweenkii caruurtii meesha ugu yimideen gabaray ku qabteen intii kalena waa fakadeen oo duurkii u carareen ayagii ciladaamiyey oo qayladaamiyey dabadeedna dadkiia soo baxa dadka taleefanada nala soo diraya soo baxay dabadeedna waxa la ogaaday inay xoolihii ayagu qalaan ay xoolihii arigii barayna gowracaana la ogaaday sidaasaa taleefanada lagu soo diraanana u baardhay xabadkii u dambeeya ayagoo bareeyeen arag u tagna waa tahay gabadh bay qabteen baa tiri gabadhaasi maxay waxyaalo u geysteen walaal waa jirdileen gabadha waa jirdileen ma wadan waa jirdileen aada u garaaceen haye markaa la sheekaysateen maxay idiin sheegtay iyada maxay ku dhaheen waay kaxaysan rabaa inay tiri geedaan qabsaday nagu tiri geedaan qabsaday tiri waanay garaaceen ulahay ku dhagaanaa ku yaalla qoragay la dhaceenaa ku yaalla marka dhibaato fara badanay gabadhaas u geysteen haddana waa nooshahay waa dhaawacyo kala duwanaa ku yaal mawgi hadda waa nooshahay marka ayagana gaadiid muwadan ay ku qaadaan mana qaadan karin qasab in lagu wadan waa diido geed ay ku dhagay jirin marka dad tiro intee leeg ayay ahaayeen dadka aada leedahay dhibaatada inay geysteen xaggeysa ka yimaad dadka waxyeelada geysta shabaab badan waaye shabaab 100 qofood kor ka jira waaye nama badan oo 100 qofood kor ka jira oo meeshuu suu biilo ay ahaayeen mugi qof iyo laba maaha waa tahay waxaad tiri dadka kalena waa u socdeen labada qoys ee markii ugu horreysa ay ku bilaabeen ayaan u gurmanay maxaa xal u ah marka dadkii kale haatan walaal dadka sida runkii waa joogsan yahay oo maxaan kuu sheegaa dhibaata dadka haysta in xoolahooda ay difaacdaan qasaba inta badan xoolaha inay qusadaan mugi markii ugu horreysa xoolaha gowracaan waayeen marka qof kastaba nafteeda iyo maalkeeda ay ka difaacanaysaa kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxaas muumin maxamed xalane oo iiga warramayay dhacdadaasi balaan soo qabto dhegeystayaasha qaar ka mid a oo afkaartooda iyagana ka dhibtooday isla qodobkaasi suldaan maxamed gurey waxauu yiri waxaan joogaa
balli ciise een hadaan fikirkayga ka dhiibto wiilal shabaab oo in ka badan 300 oo neef ku gowracday deegaanka ceel xeero wuxuu yiri ee degmada maxaas waa jabkoodii een labada mar hadiiba ay shacabkii barakicinayaan oo xoolahi ay ka qasheen shacabka waa tahay een aan ka soo noqono bal markana aan fiiriyo horyaalka ingiriiska ee premier league waxa caawada ciyaaraya Fulham iyo kooxda Chelsea oo waliba marti loo yahay kooxda Fulham sidoo kale waxaad moodaa inuu haatan uu xiiso gaar yeeshay kala sareynta kooxaha waxa ugu sareysa Arsenal oo iyadu leh 44 dhibcood halka Man City-na ay leedahay 39 dhibcood Newcastle waxay leedahay 35 Man United-na waxay leedahay 35 marka Newcastle iyo Man United labadoodu waxaad moodaa in ayba ka siman yihiin dhanka dhibcaha kooxaha Premier League aad waxaad moodaa maalmihii dambe in xisahoodu uu aad soo badanayay lantaafka Soomaaliga BBC ee tan dhigaysanaysan idinkoo warkeena dib ugu heli kara barta internetka aan ku leenahay www.bbcsomali.com wararkeena oo iyaga qoraal ayaad halkaas ka daalacan kartaan iyo sidoo kale codadba Facebook inana markasta waan kala socon kartaan markana balan soo qabana dadkii warkooda la doonay Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Said Hassan iyo Faisal Bishaar Aligo. Baafinta oo raisana maanta waxay naga soo gaartay deeqa Hussein Ibrahim oo joogta Finland waxay baafinaysaa dadka kala ah Abdul Qadir Koobilay Sumaayo iyo Hassan Bashir Ibrahim waxa uu war dambeeyay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013kii hadaba hadii aan maqlaayeen Abdul Qadir iyo Hassan ama way jirtay garanayso fadlan warkooda hal la gaarsiiyo deeqa Hussein Ibrahim ayda wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay Finland deeq Ahmed Nuur oo jooga garow waxa uu baafinayaa Daahir Ahmed Nuur waxa uu war dambeeyay isagoo ku sugan Mombasa 2008 hadaba hadii uu maqlayo Daahir Ahmed Nuur ama way jirtay garanayso fadlan warkiisa hal la gaarsiiyo deeq Ahmed Nuur ayda wax war loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow deeq Sheikh Hassan oo joogta Muqdisho waxa uu baafinaysaa Mustafa Cabdi Wabah waxa uu gurdan BC isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2007 hadaba hadii uu maqlayo Mustafa Cabdi ama way jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo deeqa Sheikh Hassan ayda wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Ethiopia deeqa Shira Kulmiye oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Farax Shira Kulmiye waxa uu gurdan BC isagoo ku sugan Faransiiska 2019 hadaba hadii uu maqlayo Farax Shira ama way jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo deeqa Shira ayda wax war loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Muqdisho Diini Jaamac Idris oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Faadumo Jaamac Idris waxa uu war dambeeyay ayadoo ku sugan Uganda sanadii 2019kii hadaba hadii ayna maqlayso Faadumo Jaamac Idris ama bay jirtay cid garanayso fadlan wargeeda hal gaarsiiyo Diini Jaamac Idris ayadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo Digiriye Sharaab Ahmed oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdulla Sharaab Ahmed waxa uu war dambeeyay sanadkum ku ahaa 2019kii hadaba hadii uu maqlayo Cabdulla Sharaawe ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Diriye Sharaawe iyadoo wixii war loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Jowhar Ducaale Asad Jaamac oo jooga garow waxa uu baafinayaa Asad Jaamac Cabdi waxa uu war dambeeyay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2019kii hadaba hadii uu maqlayo Asad Jaamac Cabdi ama way jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Ducaale Asad Jaamac ayadoo wixii war loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Duray Maxamed Saalax oo joogta Baardheer waxa uu baafinayaa Nimaam Maxamed Saalax waxa uu war dambeeyay isagoo ku sugan India 2013kii hadaba hadii ayna maqlayso Nimaam Maxamed Saalax ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Duniya Maxamed Saalax ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheere Duniya Abshir Fiido oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Mustafa Maxamuud Xirsi waxa uu war dambeeyay sanadkii 2019kii hadaba hadii uu maqlayo Mustafa Maxamuud Xirsi ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Duniya Abshir Fiido ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Muqdisho Eebla Barre Maxamed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Xasan waxa uu war dambeeyay isagoo ku sugan Itoobiya 2008 hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Cabdi Xasan ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Eebla Barre ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Muqdisho Eebla Sheikh Daahir oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Xuseen Maxamed Qamiis waxa uu war dambeeyay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2010kii hadaba hadii uu maqlayo Xuseen Maxamed Qamiis ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Eebla Sheikh Daahir ayadoo wixii
xiwar ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. Felis Kulmiye Daahir oo joogto garow waxay baafinaysaa Xasan Kulmiye Daahir waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan Nairobi 2019. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Felis Kulmiye iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Felis Yuusuf Jaamac oo joogto garow waxay baafinaysaa Daahir Yuusuf Jaamac waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Yuusuf Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Felis Yuusuf Jaamac iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Faarax Jaamac Cabdiqaadir oo jooga garow waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Jaamac Cabdiqaadir waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan Mareykanka 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Jaamac iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Faarax Muuse Bayle oo jooga garow waxa uu baafinayaa Shukri Muuse Bayle waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Muuse Bayle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Muuse Bayle iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Faarax Saciid Asad oo jooga Baardheer waxa uu baafinayaa Nimca Saciid Asad waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Sweden 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimca Saciid Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Saciid iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheere. Farduuse Xasan Cabdulqaadir oo joogto marka waxay baafinaysaa Mukhtaar Xasan Cabdulqaadir waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Xasan Cabdulqaadir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farduuse Xasan Cabdulqaadir iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay marka. Farxaan Cali Jaamac oo jooga Baardheer waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Jaamac waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Cali Jaamac iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Farxiye Aadan Ibrahim oo joogta Ethiopia waxay baafinaysaa Maryan Aadan Ibrahim waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Ethiopia sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Aadan Ibrahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Aadan Ibrahim iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Ethiopia. Farxiye Daahir Ducaale oo joogta Australia waxay baafinaysaa Asli Daahir Ducaale waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2007. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Daahir Ducaale ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Daahir Ducaale iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Australia. Farxiye Daahir Ducaale oo joogta Australia waxay baafinaysaa Xamdi Ibrahim Maxamed waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2007. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Ibrahim Maxamed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Daahir Ducaale iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Australia. Farxiye Yuusuf Maxamuud oo joogto garow waxay baafinaysaa Deeqa Yuusuf Maxamuud waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Yuusuf Maxamuud ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Yuusuf iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Fartuun Cali Siyaad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Sacdiya Cali Siyaad waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Kanada sanadii 2009. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiya Cali Siyaad ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Cali Siyaad iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Fartuun Farxaan Xasan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Idris Farxaan Xasan waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan Kenya 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Idris Farxaan Xasan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Farxaan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. Fartuun Mahad Saciid oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Shamso Mahad Saciid waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Kanada sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Mahad Saciid ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Mahad Saciid iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Fartuun Cusmaan Caynte oo joogta garow waxay baafinaysaa Idris Cusmaan Caynte waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Idris Cusmaan Caynte ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fartuun Cusmaan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Fatxi Cusmaan Ibrahim oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Nasre Cusmaan Ibrahim waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cusmaan Ibrahim ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo
iyo Fadhi Cusmaan Ibrahim ayadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Bardheer baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Moomin Noor oo joog Jowhar waxa uu baafinaya Faarax Moomin xuguur dambeysay soo ku sugan Yemen 2014 hadaba hadii uu maqlay Faarax Moomin ama bay jirtaad garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Guuleed Moomin Noor ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Jowhar baafintina maanta waa nageynta عاش يا فيصل وبافنت النوس وجدني ومهتسين انت سيانا كسوة قبقبيني نايدا عدد دهرنمو واني قفاد متحضر يوسفين اللي سعود سيني نبادينو